بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال اي مروين مدح وينها دلك مصر عبد الفتاح سيسي اياها سي وين ابهدلي مدح وينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن حسن شيخ محمود مدح وين سيسي او براتكول وتي اياها الاركاي مدح وينها جمهورية فدرالك الصومالية براتكول حمضة يشغل براتكول انسيدن او ماركي سي بردمضة مركاسي حرانا اياه يدو او سالضة ماشا لرب إن لقى خد بضيع لبدا مدحوينا إسقرب سعودان كوسا سعودا هذا مدحوينا سيسي أيا يري مركو هدلا يي حسن شيخ أو قرب تاجن وحو يري سقى كوجا ستينا يعني وحن ربا شعب كيجي إنا ماشا فرين وقدره لبعتن سنو أما صدن سنة أيه قادنا يسا دولة هذي بربرتو إن أي كسو كبتو kaso kabashadaasi 20 ama 30 sano ay qaadan karta sida awgeed dawladdiina ilaashada shacabka masar oo sida Soomaaliyeysan idin ku dhicin madaxweyne xasan sheekh maxamuud baa lagu yiri walaalkay madaxweyne xasan oo iga raali ahaa dadkaygan meeshan fariin uga diray yaani taasi waxay tusinaysa xasan sheekh maxamuud oo laga arkay protocol xumada marka luqada diblomaasiyadeed la akhriyo waa lagu tuntay waana lagu digtay xasan sheekh maxamuud si kala daan kugu dhiga waxay la mid tahay un yaani adigoo qof marti ku ah gurigaagi jooga caruurtaadi xaaskaaga la jooga ayaa nin marti ku noqday waxa la hadlaysa caruurtaadi waxaad ku leedahay caruur yahay caasi ha u noqonina sida caruurta ninkan martida inoo ah tusaalahan magacan soo qaadanaya tusaale waxa guriga ku yimaaday nin lagu magacaabo jaamac ama qowdan ama faarax caruurtaadi baa la hadlaysa waxa ku leedahay caruurtaydiyay caasi ha u noqonina sida caruurtii qowdan oo kale badal ma dhiman marka حسني عبد الفتاح سيسي حسن شيخ مركو قرب جوجو وكل أي هاي ضدك الشعب كمصري دولة دينا إلى شدة هداي إذا كبر برتو لبعة سنة أما صدق سنة سيدة الصومالية أيه إذا كو قادنا يساك كسو كبشديني أما يكسو كبشدي ده ما أعرف إيش معنيه حسنو ضدك يجان فرين ماشان وقدر يقرر على هذا بل أنا دقي سنة أفك عربي قواد يقبض إنسان أنا أفك عربي ما بقى قام به وهنا يهمني أقول رسالة للمصريين سامحني أن أنا حستفيد بده الصومال دخلت في مشكلة سنة 90-91 ومن 91 لغاية النهاردة استمرت مشاكل وتحديات عصفت بقدرات دولة لمدة أكتر من 30 سنة أكتر من 30 سنة ودايما احنا لما بنتكلم نقول يا ناس يا دول خلي بالكم من بلادكم وحافظوا على استقراركم وحافظوا على بلادكم اي تحدي ممكن يتم مجابهته طالما الدولة مستقرة وآمنة طالما الدولة مستقرة وآمنة عندما تدخل الدول في حالة عدم استقرار بتدخل ما بترجعش بسهولة ما بترجعش بسهولة تاخد 20 سنة 30 سنة مش عارف الكلام ده ممكن يزعل اخويا فخامة الرئيس ولكن انا بقوله للمصريين حسن شيخ محمود مضح الروحة وحالة ليه يا هاي ما اركيس الشعب كيجي مصري دولة دين الى شدة لبعطن سنة صدن سنة سيدة صومالي يسن اذن كل حين يقرر الله حسن شيخ ما اركيس ولالكي ضد كيجان فرين ادراي بعد المدة سكوين مئة جرته حسن شيخ محمود واكاسي ها وليبا مضح سير روحة يا mahadsanid buu sii leeyahay bal aanu dhageysanno walaal soomaaliyeed oo isagu ma arkayse macnihii fikraddiisina la wadaagaya oo macnihii ra'yigiisa raba studio warbaahin Southern Media Corporation in uu fikrad ka dhiibto soo dhow walaalkay adoo raali ah salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaat maal aadano hotkayga ii sii daa fadlan waxaan salaamaa dhammaan culimada diinka aqoonyahanada leed garadka inta soo hadasho iyo inta soo hadlinba sheekeynta aad baan u salaamayaa insha allahu taala waxaan rabay inaan wax ka iraado
arankii kuwa hadda qaylinay oo guriyaha ka baha la dhahay oo tarashan 20 guriyaha ka baha la dhahay marka iyo hadalkii ay ka hadleen horto waxa la rabaa bulshada Soomaaliyeed oo wanaag jecel hadii qof ka dhawaaqo waa in la diiwaan geliyaa la rabaa hadalka maanta aad tiraahdo beri uu kugu soo noqona marka sida aan la socono dowladda maxamed siyaad bare markay dhacday allah u naxariisto ilaa iyo hadda waxaa hadda banaanka soo baxay hawar gidir dad shaqaysaa jiro iyo dad aan shaqaysana waaye hawar gidir waxay adaatay inaan dowladnimo rabin sababta tahay haddii dowladnimo la helo guri ay degan yihiin iyo beero ay haystaan dhammaan xisaabaa imaanaysa marka niminkan waxaa dowladda ay u diidan yihiin xisaab ka carar waaye marka soomaalida maanta waxaan rabaa inay wax badan ay ka faa'iidaan shalay waxaa la lahaa Itoobiya waa adow oo soo jireena oo saana maanta waxay taagan tahay Itoobiya gaari noo keenso oo narar adiga dhanba kaale narara siyaad bare muxuu raadinayaa in oo kalarka shanaad inta uu kusoo daro xasan daraad wuxuu dhahay kalarka shanaad soomaaliya Itoobiya waay kuwan hadda waxay leeyihin Itoobiya kaale narara shalayna waxay lahaayeen eelayada laftiin nagaa ayaa soo dhaweeya marka ayaga dantooda maa mar walbo dowlad u ah marka dastuur waa qoran yahay wax looga dhaqmi la'yahay hawar gidir waaye sharci dowladda soo saarta waxaa u socon la'yahay hawar gidir waaye marka soomaalida inteeda kale ilaahay aan ka cabsano waddanka annaga iskale hal qabiil keli looma dulaysan karo waddankan aan iska qabano oo waddankan aan huraysano oo waddankeeni wax soo saarkiisa aan isbarno 30 sano waddan aan warshado lahayn aan kambaniy lahayn aan iskuulaad lahayn aan jaamacado lahayn aan waxbarasho lahayn aan adeeg dowladeed lahayn oo 30 sano marka waxaa kaloo rabay inaan u sheego dadka dad baa dhahay caasimada ha laga raro xamar caasimada haddii xamar laga rara iyo haddii xamar ay ahaataba dadkan waa inay ka kacaan xarumaha dowladda loogu adeego mar kasta waa loo baahan yahay ama caasimada xamar ha ahaato ama xamar meel ka baxsan ha la geeyo malaxureen waxa waaye dhulka dowladda in laga kaca waaye xasan shalay asaga dambuu lahaa hawargidina dambay lahayd maanta dowlad kasta waxay u socon la'dahay oo looga hor yimaado waxaan ogaanay inay tahay xarumaha dowladda xarumaha dowladdana mar kasta waa loo baahan yahay rahween waxay tiri raaga sile maahay rakaagaa weere raaga sile maahay maalin baa rakaagaa weere marka soomaali waxaan leeyahay cid shaqaysato oo wanaaga jecel waddan 30 sano mar labaad aan kusoo celinaa waddan 30 sano aan wax soo saar lahayn oo macnaha banaankana wax uma diro asagana wax ma soo saarto beeraleydiina 2 dhib ayaa haysto ki 3 wuxuu ahaa yastin liyasaayo war nin oo warshid ah wax soo saarayo oo la afligaadaynayo laangaabaa tahay okay laangaabaan ahaye anoo laangaaba waxaan fashay iyo waxaan tabcaday iyo dhulkii aan lahaa maxaa ku daba dhigay ad dowladnimada u diidan tahay aniga laangaaba baahay adaaba iga laan dheeraysane ma camalka aan haaya camal maa adiga abuurtid fursado fara badan adiga maa abuurtid aan ka faa'iidaystay aniga haddaan laangaabahay laakiin aniga ayaa 30 sano wax la dhacayo la dilaayo la boobayo isbaaro loo dhiganayo xaqiisa la cunayo NGO laga raadinayo waa aniga haddana aniga ay leedahay laangaaba tahay abuuskaas asoo jiro beertii haddii la falo biya lagu sii dayna dadaaba lacag la siina biya lagu sii dayna okay lo'a lagu daajina mid kale haddii badarka ilaahay intaas biyina ka badbaadiyo lo'na ay ka badbaado markii badarkaagu soo go ayaa NGO ay keenayeen waxay leeyihiin macaawinaan keenayna
dadkan aan tabaro ayna waxbaan siinayna badarkii aad ku daaleysay waxbu kuma taraayo maxaan ay kugu dulkeenay si badarkaagi si jaban qaymo jaban ay ugu qaataan marka waxaan leeyahay id kasto oo maalintii hore ku fikirtay in Soomaali federalism lagu xirgeliyo maalin khair ku jiray ahayd Soomaalida meeshii kaliyo ay ka badbaadi kartana waa federalism kaas nin kasto gobolkiisi in indhaha u kal furto nin gobolka u shisheeyo ka imaaday oo 300 iyo 3500 kilometer in oo dhulka isbaare dhigtana waa laga rooyaa marka waxaan leeyahay indhaha la kala furo indhaha la kala furo nimankan hal iska qabto waxa kala way assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh khariigi digil imrifla aadan ingiriis حفظه الله عليك الله حفظه الله إلهيك حفظي وراكي قالي سلامي and from aanti in badan horta oo farxidi and siyaasada qaabka macnahaada yani insha Allah siyaasada qaabka aan ku faalaaso and qaabka dhirigelinta dadkan digil imir fulle rawada siyaaso horta yani ilaahay qofur raxiimka yajar kuusiya إن شاء الله تعالى أن كلي أنت صوت على الدمية الدمية تلاه لكن ما إما لي ده لأن يرد ده اللي يمر فيه أن أنا طالك إن صدقنا إن شاء الله تعالى إيه يالك إيه مع إيه الكعب يعني قولا أن كان ده اللي يمر فيه تي أصلا أبوي إن كلها عضون إن شاء الله تعالى تتذكرين بالله قالنا أن أمبلا أوفر حيدي أن أمبلا أنا فلاو شيكتي لكن حالي يعني برنامج كي وركي انك الدم بيه بيدي ورتي ايدي ايضا انك فرحي ان فيغاش ردني يارا فانتي فيغاش ردني يارا وهوية ايش ردو لكني ان مش يغانها ان يتوبي يعني دولد صومالي نوان كان اسكو شاكي ان يتوبي سياسة عرمات ديود يكو قولي سيدين او يتوبي لكو قولي سيدي aan yidmadii aan dalka Soomaaliya mudan ku saar doono koonfur galbeedna la yijiisay doonaan aan sid ifadahayaan iyo Soomaaliya maamulo doonaan ee sheegifanti aneen in aan aan magaalada Muqdisho maamul hadha soo do ama bilowda afkaani hayo aan furundagal inaga doonto aan Itoobiyaan markii inkii 700 askari ee dalkaan hagili doonto unoon nuxur soono un xamar xataabo doono yani ishirad iyo wada galne fanti umar khaatir leh dad badan oo wada dhigan sidaan meel dagaal la iska hayay nimanka hawiyi antinil roog aanay garoosi in dagaalmayaan la imilaan wadan roonan leelin ka dagaalmay un iyo garab qas feestinay yalla fanti marka insha Allah taala kulli xalay oo farxidi insha Allah taala warkaas ana ugu in warkaas war xaqiiqee markii insha Allah taala maalmaha kulli yahay ku sugan insha Allah ilaahay dhanjii aan ilaahay ma kan qotoway qofur raxim waay yani amr dar oo ibaada la aakhiro oo jan ah mas ilaahay ka giliyo ilaahay ninkii qotoway insha Allah adbu ma san yahay badalkii madaxweynaha Soomaaliya qaahira halkaas ayana ku soo gabagabeynayna firdaws